Wadooyinka halbowlaha oo ah marinka iyo gaadiidka dadweynaha ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa xilligan ah kuwa ay soo food saartay burbur aad u baahsan, taasoo ay sababeen roobkii dhawaan ka da'ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sida waddadan hadda aad u jeedaan, waa Xaaji Baasto, waxay u burbursan tahay si aada. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaana sheegay in ay ka gaabiyeen mas-uuliyiinta iyo hay-adaha ay khusayso dayactirka iyo dib u habaynta wadooyinka. Waxa ay sheegeen haddii aysan ku sii socoto burburka wadooyinka caasimadda Muqdisho, in bilicda caasimadda ay noqonayso mid aad u hooseyso. Waxaan leeyahay cidna hadda in farta lagu fiiqo yaa gardaran iyo saxsan meel ahan, laakiin jidka haddii uu dayactir uusan helin dabcan wuu sii halaabaa. Mararka qaarkood waxaan goobjoog u ahaa wada yar oo ku tiira Xamarweyne. Maalmihii kow ay bilaabeen meel yar oo wax ka yar lag jab aad u yara gaaray, biyaha ku da'ay waa sii halaawday, way sii halaawday, sii halaawday, waxay noqotay 3-4 mitir oo burbursan. Waxa uu sababa waddadii dayactir ma qabto badan, hawlihii guud ee ka shaqayn jiray, hawlihii guud ee guriyeyntu meeshii jabtaba waa la samayn jiray. Annagu markaanu dowladda dhexe Soomaaliya aanu arki jiray baabuurtii waddooyinka waa ka xidhan yihiin. Waddo yaroo furan baa baabuur weyn iyo baabuur yar iyo bajaaj iyo kulli layskaga horimaraya. Meeshii bacaad baa fuulaya, bajaajtu bacaad bay kicinaysaa, rag baa badeen la qaadanayo qodaya, waddadii wax dhismaa ma hesho. Wallaahi waxay keeni kartaa dhibaato fara badan oo barakac bay keeni kartaa, muxuu ahaa guryaha dubay bay keeni kartaa, muxuu ahaa waxay keeni kartaa waxyaaba fara badan oo aan shacabka dhib ku haya. Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, hase yeeshee markii Yurub da'o waa ay ka duwan tahay wejigii lagu yaqaanay, iyadoo ay biyo buux dhaafiyaan wadooyinka aadka loogu isticmaal badan yahay, kadibna ay burbur baahsan ku reebaan marinka dadweynaha iyo gaadiidka. Shacabka qaar ayaa waxa ay ku aaneyeen in hay'adihii dhisay wadooyinkan ay haysatay qorshe xumo oo aysan ugu talagelin wadooyinka biyo mareenno. Gaadiidleyda Muqdisho ayaana sheegay in bil waliba laga qaado canshuuro ayna bixiyaan shuruud la'aan, hase ahaatee aanan waxba looga qaban dhinaca dhismaha wadooyinka. Wadooyinka anugu waxa weeyaan bisha maalinka ii gaadha anigu waxaan tagaa meesha oo xafiiska munishiibiyada canshuurta tagaa, anaas geeya lacagta waa bixiyaa, wadooyinkana way nagu dhibadan yihiin aad, 90% wadooyinkaad bay nagu dhibadan yihiin, sida Madiina oo kale ex control kale jidka oo Madiina ka baxa aan laga hagaajiyaan leh, bil kasta waan bixinaa lacagta, markao dhaana naga qanciyana guddoomiyaha gobolka u tagay na leeyihi. Bahda Shabeelle, TV-ga Shabeelle iyo shaqaalihiisa aad bay u mahadsan yihiin sida xogta dhabta ay u doonayaan ee dalka jirta. Waxaan leenahay waddankii waxaa ka da'ay barwaaqo roobab baa ka da'ay, wadooyinka way go'een, si degdega haddaan wax looga qabanna waxa weeyaan dhi khasaare fara badan iyo dhib fara badan bay keenayaan. Wadooyinka waa xidhan yihiin, wadooyinka weliba u socdaa jihada waqooyiga ee dhinaca koonfurta ka taga aad bay wadooyinkaas u go'een, dalcadaha ka soo dega waddada shaqaalaha Sheekh Cali Suufi martee shaqaalaha af ku haysa waddadaas waa go'an tahay, waa aragteen ta kale oo tareex waa go'an tahay. Waxaana waxaa la rabaa inay dawladda hoose si degdeg ah uga qabato, baabuurta way haystaan, shaqaalina way haystaan, garan mayno aydoono waxay la sugayaan, waxay doonayaan markay baaba'aan oo waddanku isla wada go'ay waddan kale go'in la maartay wax ka qabtaan bay rabaan. Shacabkan ayaana dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ay khusayso arrinkan ugu baaqay inay dayactir iyo qorshayaal loo sameeyo wadooyinka Muqdisho, haddii aysan ka gaarinna ay go'ayaan wadooyinka qaar kuwaasoo halbowle u ah marinka dadweynaha iyo gaadiidkaba. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.